kulanti wanaagsan halkani waa dhuuxa wararka qodobada tibinta xilligan ugu waaweyn waxaa qaybka ciidanka qaranka soomalilan oo mar kala firshiliye huwantii ugu badneed oo ku qulqulaysa deegaana gobolka soola iyo garaadkii guud ee nabaddeedka garaad jaama garaad cali oo lagu hor istaagay in gudaha deegaanadaas uu galo wararkii ugu dambeeyey howlgallo xooggan oo socda iyo khasaare lixaad loo dhinacyadaasi gaaray ayaana halkan idinkugu soo gudbi doonaa ciidamada sida gaarka u tababarayn ee r r yu ee somalilan oo soo gabangabeeyey kooxaa <Kuhaiz> iska abaabulay buurta gacanliba iyo madaxweynaha qaranka soomalilan oo mar kale ku dhawaaqo farriin culus oo ku wajahan dhinacyada nabaddeedka abaabulka na na ka samaynayo deegaanada qaranka somalilan wararkii ugu dambeeyey howlgallada xoogan ee wejiga labaad ee dagaalka shabaab da iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo mar kale qaatay go-aan qa lagu soo gabagabanaya sanadyada soo aadan al-shabaab iyo dowladaha maraykanka iyo turkiga oo garab saa'ida u -um muujiye soomaaliya qodobada iyo kuwo kale goortan ayayna wari doonaa u diyaargarooba mar kale isku soo noqod wanaagsan waxaad kusoo dhawaataan qodobadi daawateny uw alentinoytb hwarrsubkarabk sar owrtio hadii aynu ku bilowno ciidamada qaranka somalilan oo gudanaya waajibaadka difaacitaanka dadk iyo deegaanka agaga cusub kaga jira deegano katirsan gobolka sool ayaa markale firshiiya kooxee nabadeedka abaabul a ka sameynayeen duleedka magaalada laascanood garaadka guud ee dhinacyadan garaadjaama garaad cali oo dib u soo noqday ayaa mar kale laga quusgeliyey inuu deegaankaasi cagaha dhigo maadaama istiraajiyaddii lagu qaban lahay qarankauu dejiyey balse si darqiya ayuu kaga baxsaday ciidamada qaranka sida ay xaqiijiyeen saraakiisha somalilan garaajaama garaad cali ayaa qorsheenaya in gudaha laas caanood uu mar kale ku laabta sameeyana abaabul la mida tii hore oo somalilan iyada oo ka duuleysa kacdoonka shacab iyo badqabkooda magaalada laascanood ae hore isaga baxday ciidanka qaranka somalilan ayaa dhinacyadaasi isku dayadoodii dhammaan fashiliyey waxayna mar kale guteen waajibaad qaran oo dadka iyo deegaanka lagu difaacayo mudo dheer dagaalo aada culus ayuu marti gelinayo gobolka sool waxayna mar kale qaranka u suurto gashay in maanta albaabada loo laabo irid ay furi rabeen kooxaha nabadiidka ah khasaaro dhimashoiyo dhaawa xooggan ayaa la xaqiijiyey in dhinacyadan ay la kulmeen kuwaas oo lagu bartilmaameysaday deegaanada ay abaabulka ka sameynayeen ciidanka jamhuuriyadda somalilan oo heegankabadambaysa kaga jira deegaanada jidaha hore ee dagaalka gobolka sool dadka iyo deegaanka laga difaacayo ayaa marba marka ka dambaysa qaadaya tilaabo quus gelinayo abaabulka kooxaha nabadiedka ee hil harti esc taaga lagu sameeyey garaadkii guud ay dhinacyadan ayaa mar kale waxa uu quus weyn u horseedayaa in dhinacyadaasi dagaal ka wadaan gobolka sool oo khasaarihii ugu badnaa dagaaladaasi ka dhexlay beesha dhulmahato horey ugu kala qaybsantay gobolkaas ayaa mar kale beesha jaamcsiyaad ee la garab noqotay ciidanka qaranka somalilan waxa ay door wanaagsan ka qaadatay is-hortaagga dhinacyadan deegaanka u arkaan in ay burburkiisa qayb ka noqdeen hawoodaha dheeraadka ciidamada qaranka somalilan ee difaacaya deegaankaas ayaa gutay mid ka mid a waajibaadkooda qaran ciidanka ayaana fariisimihii ugu badnaa ee nabadeedka gacanta ku dhigaymllwxaywad howlgalladii ugu xoogganaa oo deegaankaasi nabaddii iyo noloshi hore uga jirta dib loogu soo celinayo taas oo bulshada gobolka sool ay la mid noqonayaan dadka ku dhaqan deegaanada kale ee qaranka somalilan dhanka kale ciidanka r r yu ee sida gaarka u tababaran ee somalilan ayaa soo gabangabaeya shaqhsiyaad dhaqdhaqaaq ka waday buurta gacan libaax una dhashay beesha garxajis dhinacyadan oo siyaasiyiinta iyo saraakiisha isla beeshaasi mar hore sheegeen inaysan wax doora ku lahayn kacdoonkooda ayaa qaranka saacdo kooban ku soo afmeeray dhaqdhaqaaqan oo kooxaha nabadeedka dagaalka kaga jira gobolka sool ay saameyn tagon ku lahaayeen ayaa mar kale afka ciidda loo diray maadaama ay doonayeen inay xiisad aad u culus ka kiciyaan gudaha qaranka somalilan balse lagu fahmay istaraajiyaddooda iyo abaabulka mar kale nabaddeed oo ay doonayeen in deegaanadaasi ay ka abaabulaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee araryo ee somalilan ayaa soo gabangabeeya shaqhsiyaadkan iyagoo xubnihii hormood ku ahaa xabsiyada loo taxaabay goobihii fadhiga ahaana acagta la mariyey in la bartilmaamaysada dhinacyadan waxaa saxiixay garaadada guud ee beeshaasi iyo siyaasiyiinta inta badan xisbiyada mucaaradka ah una arkay xilligan in gudaha qaranka mar kale laga abuuro xiisad dagaal aynaysan ahayn mid ay ku sii jiri karto somalilan madaxweynaha qaranka somalilan muuse biihi cabdi ayaa diray farriin guud oo ku wajahan dhammaanba bulshada somalilan oo ah in la ilaaliyo difaaca madax banaanida jiritaanka qaranka maadaama kooxa caloostayaal u shaqaystayaala oo doonaya burburinta qaranka somalilan in ay xilligani u soo biyidhaansadeen madaxweyne biixi ayaa xusay in somalilan ay gaashaan adag kaga jarta shaqhsiyaadka nuucaas ah isla markaana raalli ka ah in somalilan dhammaanba ay weysa kaabayaashii dowladnimo ee muddada la dhisayey waxa uu sheegay in gadood shaqhsi ama beel gaar ah aysan qaranka ku baabi'i doonin badelkeedana waxa ay rabaan lagala hadlayo balse aysan samayn karin kacdoon dagaallo iyo jidgal ay ku sameeyaan bulshada u kala gooshayo deegaanada somaalilan soo gabagabeynta dhinacyada abaabulka ka sameynaya buurta gacanlibaax ayaa mar kale waxa ay qus gelinaysaa kooxihii nabadeedka ee abaabulka dagaalkaasi gobolka sool qaybta ka ahaa marka loo ego istiraajiyada dagaal ee gobolka sool lagu soo gabangabeeye kooxihii huwantaayo garaadkii guud ee nabaddeedka oo mar kale laga raacdaya deegaanka waxay somalilan u horseedi doontaa guul weyn oo gobolka ay ka gaarto waxayna ka dhabaysa farrayntii beesha caalamka oo a dhinacyadaasi in lagu soo gebangabeeyo maalmo iyo wakhtiyo kooban jamhuuryadda somalilan awooddai ciidan ee ugu badnaed ayay mar kale jidaha dagaalka ka xaadirisay kuwaas oo difaaca adkeynayo maalmaha soo aaddanna geli doona deegaano ka tirsan maamulka puntland oo khilaaf aad u ba'an dhexdooda uu ka jiro tabinnada wararka dambe ee dhuuxa ayaanu ku soo gudbin doonnaa wuxuu ku soo karo qaybihii dhexe wararkan ayaa daawanayseen barteena youtub-na kusoo bier haddii aad kamid tahay saaxiibada nugu cusub markaana waxaa meel xasaasiya maraya howlgalka wejiga labaad ee ka dhanka ee kooxda shabaab kaas oo saacadihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda soomaaliya ay kula wareegeen deegaano aada u badan howlgalladan ayaa haatan si saf ballaarana kaga bilowda maamul goboleedyada hirshabelle koonfur galbeed jubbaland galmudug deegaanadii ugu badneydna saacadihii lasoo dhaafay ee ciidanka qaranka ka gacan maroojiyeen kooxdaas oo muddo isku arursanaysay diyaaradaha dhanka duqaymada ayaa la xaqiijiyey in ay bartilmaameysadeen goobo fadhi u ahal-shabaab gurmad deegaano ay ku aruursanayeen si ay weeraro u qaadaan waxaana la xaqiijiyey in khasaarihii ugu badnaa dhimashiyo dhaawac ay ka dhasheen saraakiisha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee ku sugan jiidaha hore ee deegaanadaas ayaa shaaca ka qaaday in istraajiyadda lagu soo gabagabanayo dhinacyadan lagu cilaamiyey wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ee dowladda soomaaliya ay ku baaqday madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xaasan sheekh maxamuud ayaa qaata go'aanno ka duwan kuwiisii hore wuxuuna dhowaan booqashooyin uu ku kala tegay turkiga iyo sidoo kale maraykanka iyo dhanka telefoonka oo xireen mar kale uu ku sameeyey lagu go'aamiyey in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee waxduqeeyo lagu xaadiriyo deegaano ka tirsan gobollada mudug iyo galgadood oo maraakiibta dagaalka halkaas ay xadir ku yihiin sida ay xaqiijiyeen xubno sara oo sirdoonka soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxauu saldhiganaya magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug wuxuna halkaa ka jahayn doonaa dagaallo culus oo inta badanba maamul goboleedyada si toosa haatan kaga bilowday gulufka dagaalkan ayaa ah mid xooggan waxaana shabaab durbadiyba wajaheen khasaare baahsan walow kooxdan ay waddo abaabulkii ugu badna deegaanada qaarna ay ku difaacanaysa qayb ka tahay magaalada qadiimiga horjoogayaasha ugu badan shabaab ay ku sugan yihiin ee ceel buur saraajiyadda dowladda xasan sheekh maxamuud ee dagaalka shabaab iyo howlgalladaoo cuslaaday ayaa ku soo aadaya xili mar kale deegaanada qaar ay ka jiraan mowsado mawjado siyaasadeed oo la yskaga soo horjeedo tabinta akhbaaraadka wararka dhuuxa xilligan inta ayaan kusoo gebagabanaynaa waad ku mahadsanta daawashada wararkeenna mid la mid a khayaar intaa kulmi doono nabadgelyo bortiena facebook kusoo biir iyo youtube itaba subskribka saaro nabadgelyo